سنتي وأكون فرحسنا maanta adoo codkaaga dastuuriga halkan ka diiwanaya aan su'aal ku weydiiyo su'aalaha horta abiib baa naga wada boobay laakiin su'aasha ugu weyn ee reer Soomaaliland is weydiinaya waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay horena dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweyne adag ma ku qancaya natiijada commissionka haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya qof wada su'aalaha oo ma qabo waan ka natiijada uu soo saaro commission anigu waa ku gowracana kama hadli karo shacabka Soomaaliland meel ay joogaan maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo ka geli doonta ku jirta doorashadii madaxtooyada oo qofkiisa sii doono xisbiga iyo qofka ka noqdo dalka maanta ku jira kuyuga sida bini'aadmigu u ilaaliyo nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo ha la isu dulqaato haddii technical wax qaldabaana waqtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa asana meel joogaba waxaan u arkayaa qof diidan horumarka Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda qof kasta waxa ku waajib maanta inuu wax ka horeysiyo nabadda iyo deganaanshaha computer baa xumaaday waxba laga hafsaamay waxaas way saxi doonaan sida sharciga ku qoran muwaadina oo Soomaaliland codkiisa bixiyo u tahay marka cilada la saaro waqti lumaya waa in loo bedelaa sida daraadeed maanta waxaan leeyahay Soomaaliland baa guuleysanaysa xisbi qori guuleysan maayo qof qori guuleysan maayo qarnimadii Soomaaliland baa guuleysanaysa marka nabad ku codayno ee nabad ku tirino ee nabad ku aqoon sida daraadeed hambalyan umada u soo jeedinaya ducana waa ku dareynaa ilaahay baa mahad inuu soo gaarsiiyay horumarka nabadda dimuqraadiyadda inaguna aan xajino oo maanta ayaan caadi iyo shaqo midna naga dhacay cadaweynu waa badan waa soo eegaya waa inagu gujeeraysa ay naga xogta doorashada ama khalkhal ay loo geliyaan qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya codkiisa bixinaya horumarka dalkaaga nabadda u bixi Soomaaliland u bixi qabsiga u bixi qof walba dulqaad iyo deeganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga ma jirto maanta xiisada xisbiga xisbiga xamaasad ma jirto waxa walaaqti iyo buuqi iyo way dhamaadeen maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii dhalinyarada aad uga codsanaya way dhalinyarada jir energy badan bay leedahay way caro badan tahay marka waxbay buuq way abuurayaan inuu jeedo waxme ma hal laga digtooda hal dulqaato ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi loogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadayno hadda la isu bedelo transfer of power